ka dhawaada dhigun 48 ku hadalaysa hay'adda dhawka doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya warbixintaas oo aan ka maga darnay federaalka iyo fadyada Koonfur Galbeed dawladda federaalka Soomaaliya may baantay laba qaaday in iyada hoojido jiritaanka dawladnimada Soomaali iyo nay madayowka shacabka Soomaaliyeed may baad dastuurka la ka qoray in la dhiso maamul goboleedada taas oo lan aragay in la kamiday kora jiritaanka Soomaaliyeed may baad dhisay shan maamul goboleed oo yooshal ee Jubaland Koonfur Galbeed Hirshabeelle Galmudug iyo Puntland oo hordhaamba maamul goboleed iyo goon ahaan ayaa in is dhistay taas oo la iskaray in maamul walba uu saxaq in leey is maamulowshay haddaba noon ka dheerana dhisowka maamul goboleedada Soomaaliya may bafaday in aan inta ku jeedi godob badan oo ku saabsan doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligu yamay ba olole doorasho ku jirtay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo dawladda federaalka Soomaaliyana fargelin aad u weyn yeeda ka haynta doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la faday in iyada qabsoonta 17 November 2018ka doorashadaas oo diyaar lahay in la qabado 17 November yamay ba anteeginaayna murashixiin fara badan oo ay ku mid yihiin madwiinagi hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Hassan Sheikh Aadan oo haayay musharax anteegan halka madwiinanimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Muqtar Roobo Ali Abu Mansuur oo usuuna ee musharax anteegan halka madwiinanimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeta Yusuf Baadiyo Aadan Maxamed Nuur Saransoor Hussein Ololokus Injineer Salah iyo Hussein Kushuk Ibrahim Maalan Nuurow Abdi Aziz Lafta Gareen iyo Nay Sayid Ahmed Sheikh Daahir intaas may bahaayeen murashixiin inteegan kulaytamowka madwiinanimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isoo doogmeel maraw yamay ba wasaaradda amniga dawladda federaalka Soomaaliya hasaartay waraaqmeel ansaarnaayna oo ku hadalaysi Muqtar Roobo Ali Abu Mansuur warqadaas yamay ba dhareef ee welwelwinka abuurtay shicibka ku jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya warqadaas yamay ba dhaliiday in idaata taageerada la hayo musharax madwiina Muqtar Roobo Ali Abu Mansuur iyadoo shicibka intii shal dubagna lambasado iyo ku hadaleen warqadaas ay hukoomadii wasaaradda amniga dawladda federaalka Soomaaliya saasato bulshada ku jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya yamay ba kamaday sameena in la raha mowqif sho masalan doora lankiyo fadaayaan duugii hukoomadii dawladda federaalka oo hayay in Muqtar Roobo is in sharaha korna yamay ba nagaday faanus la gaabay dawladda federaalka Soomaaliya yamay ba ulaas hasaartay doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya mayna bilaawtay in xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyo markaas aan horta magaalada Muqdisho siyaahan bedela mowqif sho bahawka xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo anbaha magaalada Muqdisho yamay ba shicibka kana gatay to welwelwinka abuurtay iyadoo aan saameyn ku yeelatay madwiinagii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Hassan Sheikh Aadan uu soo waanahay musharax inteegan kulaytamowka halka madwiinanimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya is ajilowka Shariif Hassan Sheikh Aadan uu is ajilay yamay ba ka astay ulaas iyo hasaarti dawladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaankiisii oo lan rorday magaalada Muqdisho taas oo dawladda federaalka ku dambeeyta may ba hadalad isku mid hayay Shariif Hassan Sheikh Aadan aan mamoojin isjiidkii dawladda federaalka iyo maamul goboleedka aan hoggaamiyay isjiidkii jareed waqtiga aan musharaxaynaan musharaxnimada ku yar wali kalifay baarlamaanka isugu sharafta lahayd in shaqeeyo waqtiga dheer hawada shaqeeyay hadii intii la qaado xamar la jeeyo iyo xamar la ka tashkiiliyo ana la oowada madiyo ogolaadeen yaani ogolaade arinnaas tashkiiliyo ana la oowada madiyo ogolaadeen yaani ogolaade arinnaas tashkiiliyo sawtaan ka tanazuli oo aan tanazuli totmi todobaad tartanka hay aan ku tanazuli taasa sawnay hoyo aan tiri roogo fadeen aan tiri diido fadeen santoog lay ku ogaado fadeen laakiin hadii oo mado baheeno iyo ogiin walay aan baheen iyo walay lanka weeri iyo lanka weeri dawladdiina hadii ay garatay garashadeen nagati inayaynay meeliyeenay antilay dadka loo bangareey fadeeno antilay la shaqeey lahay iyana intee wal xaqiijido dadka dawladnimada iyo baawarkan adeegsatay goosati markaas dartay wali yar meel u tagay jidmaki ku banaa saas dartay aan ku tanazuli runtii dhabaanka iyo wasiirada dhabaanada iyo wasiirada iyo shacabweynaha qaybasha shal duun oo runtii ha wada shaqeynay afar sano oo tuma maalmood ku dhigan ciidan kama hadnagay in weyn rajeeyeen in doorasho nabad galan in doorasho xaq galan doorasho dimuqraadi ah inay galaan inkastoo saati in muuqato saati la ku wadiyo hanu suurdan lahayn laakiin haddana way rajeeyay inay onaysa fayla
iyagoo aqliyadiyo iyo diintiyo iyo dareentiyo ka shaqeeyaan inay doorasho xaqay dhiido. Dowladda Soomaaliyeed waliba lahaa dadkan aan dhexeeya maamulkana dhibaatooyinka isu haay iyo wala isku kabitaankan baahini halku kaba ee halka la shaqeeyoy dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali lahaa dowladnimada meelihi hati roogta ay reerdeen ku nagnay. Maamulku meelaha ku bilaawday lan wali falo ku sheego meelaha ku bilaawday wali isla gorode daashkiina ka bilaawnay. Haddaba nqaaday dardaar adag ka helaasa dhaxal afka bulshada Maybwa Funk waano fanaanintii Koonfur Galbeed godob ahaan fanaanintii magaalada Baydhabo oo ku hadalayaan rabitaanka bulshada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waan la dardaarmayaan xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyogo markaasay shaqsi magaashi in qaadana laakiin weydiiyaan in lan doora lan muwaadin ee xildhibaane doorke dowladna maada dhisaayo doorke dowlane maada dhisaaya sheefku hondowaya sien dardaarmaane cadoola ka dagaala watan yaal doordo landiyaare duubnga dadka anshal biyaane dadka anshal biyaane qabiil tanti sanhayna dalka andan khalaabne darda watan yaal doordo anti dugsiga roogan dawaatana galanti ka hayta anti dugsiga roogan dawaatana galanti ka hayta galanka meel sanka taara tanta dadkii mowada dareema dawr si dalma dhisaayo wadani hal doorgo habaato bulshada Koonfur Galbeed oo leeyahay yaranagti in baahow ka xildhibaanada iyo anbahaan magaalada Muqdisho mayna dareemana in xildhibaanada lafadaha in mowqif sho la habedelo waan la gaadada damirsho horeyna siin ka sheegi afka bulshada Maybwa Funk fanaaninta magaalada Baydhabo Bayhaw ee garbooda oo ka hadalayaan afki bulshada yamay baliyina in sirtoy adi ka hor unge arusay dollar asas mil irre itani kujeto asas belebere itini kujete erif iddeng hada adu halaji maune alanke dagage asas mil irre itini kujete asas mil irre arla Koonfur Galbeed inta say ku echo asho wal si wakide asas melever e tini ku jeite asas melever e tini ku jeite habhaato may baahriyad in dhiyay doorashadii Koonfur Galbeed oo la fadaa in dhiyada 17 November oo dib in dhidi waana la kowaali 28 ka November bulshada Koonfur Galbeed yamay baa warsadayna su'aalo iyo dan fara badan oo waana jawaabna aan waayeen bulshadii may leeyna xildhibaanadan Koonfur Galbeed una ballanqaan noo qaadan ballantiyo noo qaadan may baahaytay in afkigaana iyo ka hadalaan maadaama uu lan walba xildhibaanka uu markaasay metelo bulsha ballanti ku qaadeen bulshadu onda wooshe balanti ku gaade burshudu mundo wooshe ay la bal marnay balki ber kola injadooy barlamanko salaamanti orki ku gaade burshudu mundo wooshe
siyaad haddii aan tala noo jara magaabsana dawladda may bablaawtay eedna ulaas han saartay fargeliyowkii yada ka haytay doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya warkii hore warhamoodi may ba lahan gudbay in doorashada haddana mar saddexaad dibandheeda waana la kowaala 5 December 2018ka haabahaato dawladda yamay ba haddana hanta laba qaaday in ciidamada ku rorta magaalada Muqdisho waana sheenta magaalada Baydhabo taas oo lanka gun lahay in la ka arqaladeeyo doorashada ku dhii doonta Koonfur Galbeed Soomaaliya mar walba riidan dhakay bulshadii may baleeyna federaalku walma ku qabada korno on hil dhabaane hankana iyo fariin indirdan waana may baleeyna saddexaad riidlan dhanka doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya waana la kowaala 5 December iyadoo horeyna lahan astay 17 kureed lahan astay 28 haddana la kowaala 5 December adaadis badan oo dhinaca dawladda ku kooyamay ba iyad aan ka habsaday musharaxiintii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo inteegnaayeen hoggaanka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya adaadiskaas yamay ba sawey in qaar kumad ee musharaxiintii inteegnaay halka madaxweynenimo iyo isku asilan musharaxnimadiyo mayna kumad hayay musharaxiintaas is azileen injineer Saalax Maxamed Aadan Fargeeto Yuusuf Baadiyow Hussein Kushub arantu may badirtay saraan ulu ulima ah 5 December yalla hadeeri doorashadii haddana may baal ka walay 19ka December 2018ka shicibka Koonfur Galbeed Soomaaliya mowqif yak teeginin hoggaan ya fadahayaan in la doora oo aad u maleeyaysa in dhammaan bulshada Koonfur Galbeed iyo kamadeysiin hoggaanka say oo waad weynoogay fanki fariinta gudbiyo noogi heer may bal deeray bulshadii is eraan dad islaam ee baana dood ee gaayla daaw may ki deeraa dugunay karsaneen intii ka doodaasan dadow dabeela ay naqaadnay dad islaam ee waayna dood ee gaayla daaw may ki deeraa dad islaam ee waayna dood ee gaayla daaw may ki deeraa dugunay karsano Dabela
anfar ho bokoy lambahan do sheyu bulshadi konfur galbeed may balleyna aranta hel dhawaano niin weel hel dhawaano niin weel hel dhawaano niin weel moodi madu moqaf kaanu ideysan yar bulshada hadalna may bako bilaabana hel dhawaano nideeg nideeg ho maddo koy timirlu wal kala hadareera sa an aan maleeyow fariin wal fariin fariin wal fariin way noogi hel dhawaano nideega deerti aranta degdahan niin raariyo hel dhawaano nideeg hadifkeen in murtideen sing it they know el libano nitik el libano nitik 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 el libano nitik si mahala rasine el libano nitik hadaf kan imurtiden har kun sing it they know Consigna dai no aranti ma baa ka horsatay hel dhawaanadii metelaayeen bulshada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hadii hel dhawaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nagadan haano inteegan in mar walba ku shaqeeyaan dano bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya maadaama ay u yihiin hel dhawaanada metelow bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya bulshadi markuu noqday rabtaansho is shakhsiga iyo fadaayaan in la ndoor iyagu hadalayeen may bani leeyna una heela am baahanna hamontana oo roo waa hamigaana hayn nin weelay ana may bangle jeedan waldaga garikiyan qaraso ar bulshu dulqaad ki ha kulheed markii damb fartiyo ki di bidaayaa taroo ali abu mansur hoos libin hela bulshada may ku aamin santa may dhee ma isbedele may la hela ndakow kun doorashadon sidii daaimke ka weera iyo nagadaas bulshadina may baaleena duugana hayrahay dubataatiyalkina geewelbo isku tooma ee geeka gooninin haato geelan tok haayo to diwan galaas wa etkin gulwinki deernoy mudonyalki Koonfur Galbeed taariikh de gala geewelbo isku tooma ee geeka gooninin haato geewelbo isku tooma ee geeka gooninin haato Galaswa elin tokaya to divan gala
aswa etin kul win kederno imuzniyal ki konfor galbe tarik de gala muzniyal ki konfor galbe tarik de gala gor gor e ganam e etka SDM ee aranta hanu gudigalay intee la noojar abtiga gundiga ku deedeertay una madun gobay isdaarni ho un ana bulshoodi konfur galbeed dabaadun luufti asin dheero luguntilin isku duubahay lan aragoon luwaysinye loojaray maysiin lahayti sedwal hada la ibriday ana liyaabay un dhong la ajaayboni luule yo langwiinowtay lan hanguursina biliin aragaane hatilay iska garbido hayo labaatun jar hanglin jeeliya ana la ibriday liyaabay unu dhomba la ajaayiboni lulumeedun wiinadeeno lukoodo leseediya jiifano leel ili haal dhatiyo biyogun sudan labaayano lanki oomunku waraabu aysinya ana la ibriday liyaabay unu dhong la ajaayiboni liiban oo laftiis intu dhammaatay lijerhaayi dhiisma lahaka bilaawi labaatun jar eyin laha dhiisiyaayay madii usulafa gaduudiyay lihaadsiyay taamnagadi hatina madwalbile dhiisiyaawa ana la ibriday liyaabay unu dhomba la ajaayiboni liiban owto ogaaw langmoolka dhiya ete lugunti bes elay hangmaad laabki adlaha aytay lagdabaadki lishal goositi liilki likiink reebay ba hatin berkooshay laan dhawun libi waliinka dareeli leeyi lanki lukfeer may fadiya lugu luuftis eleen ee lindhiibid lifado haay oo lankaka jara malki liibana libintikiink damboytay hoob adlukookor gaada murugdalluku waayi fadi liibana utanga ogaaw ay lugumeediya kiin hirino sidi likiing ligu weydiiyo haay lamasa haato isilin iskoogiye lisawa lukwaali layli dheego hay wala laalki liinda dheereysudo hayo lutulikiinku duduubo hay gurmeed likiin lagu weydiyaaw lamukun ilabaatun ko hol deer luloolki likiinka aragne araga luwaayo eed liinfado hay inta may baaninka eka warbixintii una ku ka hadalani riyadan dhiyawka doorashada koonfur galbeed Soomaaliya oo unanka magadarni federaalka ee fadiyada koonfur galbeed may baan lana hakimow ilaaho reer koonfur galbeed ha sida hantalade haajidi u adiga saas hakimow ilaaho er konfor galbeed adi il ko sugayen il mudi yoruma amin hakimo ilaho er konfor galbeed adi il ko sugayen il mudi yoruma amin il mudi yoruma